waxaa maanta si rasmi ah loo furay wadada nabadda ee isku xidha gobollada Saraar iyo Buu-Hoole. Munaasabadda ay isugu yimaadeen beelaha dega Buu-Hoole iyo Qorulugud, isla markaasina dhidibada loogu taagayay nabad waarta iyo wada noolaanshaha beelaha Buu-Hoole iyo Qorulugud ayaa ka qabsoontay degmada Qorulugud, waxaana ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayo Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada Buu-Hoole iyo Qorulugud. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta degmada Qorulugud, cuqaal, culimaawdiin, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo beelaha Buu-Hoole u socday inay nabad waarta ku heshiiyaan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida beelaha kala duwan ee Qorulugud iyo Buu-Hoole. Waxaanu diyaar u nahay oo reer Qorulugud diyaar u yahay qof qof, nafar ardaa ardaa, urur urur, dhallinyaro, ciidamo, haween, waxgarad. Waxaanu diyaar u nahay nabad caam ah, baanu diyaar u nahay. Allahu Akbar. Waxaanu diyaar u nahay wadan nabadgelyo. Waxaanu runtii haddaan cuqaasha deegaanka nahay ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaanu ku tashanay oo aanu isla gaadhnay lacagtaanu qoryaha iyo hubka siisan jirnay inaanu wadada ku samaysanno. Reer Buu-Hoole taama nala qaadanaysaan. Waa horumar, horumar baanu ku bedelay. Lambar kow, reer Qorulugud iyo reer haddaynu nahay iyo reer Caynaba, mid kastaba aan ahaane qoladeennii wadanaa ku ballan qaaday. Su'aal baa su'aalayaa bayaamiya, war soomaa aynu goosan wadadii inaynu furro? Ka horow may suuroobin in shir halkan geedkan gudihiisa iyo balligan Qorulugud gudihiisa ay labada dhinac isugu yimaadaan. Maanta ka horow miyay suuroodi? Waxaa sabab u ah wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qabi, ninkii wasiirka ka hore ku ahaa shanta sanna halka idinku dhaafay siigada idinku qarinayana wuu ku guuldaraysta. Waxay ila tahay marka hore nabadgelyadu waa dee dan weeye, cid walba iyo naf kastaba u owtan. Sidaa ogtihiin, noolahoo dhan baa nabadgelyada u baahan. Waxalaale wixii ilaahay noolaystay oo dhan nabadgelya u baahan yihiin. Runtii muhiimadda meesha taallay raggii iga horreeyay baa ka wada hadlay, dee aniga harayna hadal looma yidhaahdo. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa in aan in yar un taabto nabaddan aynu doonayno inaynu aasaasno inay tahay nabad aynu doonayno inay waarto, ee aanay ahayn nabad maanta geedkan unaynu ku baadbaadayno dabeetale ku kala tegayno, laakiin insha allah aynu labada dhinacba ka wada shaqaynayno dowladduna ay nabaddan. Horta hawlo badan baan usoo barnay, waxaan usoo barnay geed hoosti inaan u fadhiisanno oo marba laba isugu yeedhno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa kasoo gudubnay, gidaar bay tagtay, wareeg fara badan baan usoo marnay. Waxaad markhaati ka tihiin reer Qorulugud iyo reer Buu-Hoole inaan faq badan iyo gidaareyn badan iyo geed hoosti mid walba aan isugu geed keenay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nabadda ka qayb qaata xag Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa qolada Buu-Hoole ka timi, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka kale. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo Ilaahay dartii in carradan nabadi ka aslaaxdo ka shaqaynaysa. Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa in wasiirka daakhiliga iyo wasaaradda daakhiligu arrinkan lug weyn ku leedahay oo ka shaqaynayso, oo madax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Muddo aad u dheer ayaa waxaa colaad xoogani ka dhexaysay beelaha wadadega degmada Qorulugud iyo Buu-Hoole, balse madashan ay maanta ku kulmeen beelahani ayaa noqonaysa mid laysugu calool xaadhayo, isla markaasina lagaga saaraya meesha xoodgufti ee inta muddada ay dhex taallay beelaha Qorulugud iyo Buu-Hoole. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, Televishinka Caalamiga ah ee Bulsho, degmada Qorulugud, Buu-Hoole.